soo dhawaada waa hagaag daawadayaal xalay toole ciyaar weyn baa dhacday kubadda cagtu saadaal male lama filaan weeyaan waxyaabo kubadda cagta aan ahayn suurtagal noqda sidii kulankii weynaaye xalay toole ay wada sugayeen dhammaan daawadayaashu kulankaas oo Switzerland oo loogu yahay wadan yar oo kubadda cagta aan ku lahayn awood sheegtay xulkii weynaaye France Kylian Mbappe qoraal uu ku cabirayo dareenkiisa oo uu kula wadaagay taageerayaashiisii baraha bulshada uu leeyahay xalay toole hurda way diiday dhammaan isagoo raali gelinaya taageerayaashiisii rikoodhi uu miskariyay xalay toole caawa laba xul oo aad xifalta weyn uga dhaxeeyo oo sida la wada og yahay kubadda cagta taariikh ku leh waa Germany iyo England kubadda cagta caawa taariikh cusub baa samaysmi doonta 16 ay ka bixi doonaan hal koox baa u gudbi doonta 8 wareega 8 iyo noqon doonta caawa walaw saddex laacib oo aad muhiim ugu ah xulka Germany ilaa way isagi doonaan kulanka caawa dad badan ba aragtiyo kala duwan ka bixinaya oo kubadda cagta ka faalooda kulankan caawa muhiim ayuu u yahay koobka Euro 2020 kulankani waxa go'aamin doona natiijadiisa kooxda u gudbi doonta 8 dhamaadka labada kooxood ee caawa kooda ciyaari doona Wembley kooxda muhiimka u noqon doonta inay u gudubto kooxda England walaw shaxdooda mar dhow la soo dhigi doono baraha bulshada labada kulan tabaraha Germany ayaa isagu xaqiijiyay saddex ciyaartoy mar dhowna warbaahinta la hadli doona oo shaacin doona saddexda ciyaartoy inay ciyaari doonaan caawa ama ay ka maqnaan doonaan kulanka saddexda dhaawac tabaraha xulka qaranka ee Germany James Lowe ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo hadii ay taamin saddex ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan qarankiisa oo dhaawacyo fudud qaba ka hor kulanka caawa ay garoonka Wembley kula balansayeen England iyo Germany oo ka dhaxeeyo xifaltan weyn ayaa isku beegmaya wareegga 16 tartanka Euro waxaanay kala calaf qaadi doonaan caawa oo midkoodii tartanka macasalamayn doono isagoo u gudbi doona 8 dhamaadka laakiin xulka Germany ayaa waxa shaki ka jira inay ciyaari doonaan saddex laacib oo muhiim u ah kuwaasi oo dhaawacyo qaba tababaraha James Lowe ayaa wax laga weydiiyay inuu bixiyo xaqiiqda buuxda ee la xidhiidha saddexdan laacib xidiga khadka dhexe Ilkay Gundogan garabka weerarka ee Robin iyo sidoo kale Antonio ayaa qaba dhaawacyo waxaana labada dambeba ay ka maqnaayeen tababarkii Isniintii iyadoo ay sheegeen inaan ay taamahayn Ilkay Gundogan ayaa isagoo tababaray ciyaartoyda balse haddana Lowe ayaa diiday inuu taageerayaasha u sheego inay ciyaari doonaan laacibintani isagoo yiri dhammaan saddexdooduba waan eegi doonaa sida ay u soo kabtaan maanta ayaan go'aamin doonaa waqtiga ma sheegi karno inaan sugno caawa ma garanayo buu inay ciyaari doonaan bari isagoo la hadlay warbaahinta xulka Germany ayaa qaab ciyaareedkooda salug laga muujinayo wareegii hore ee ay kaalinta labaad kaga soo baxeen Group F waxa soo tababaro Lowe ku doodaya in hadda aan la joogin waqtigaasi daawade adigoona daawanaya bal kooxdii ba taageersan tahay rajaynta leeg baad ka qabtaa kulanka caawa inta uu ku dhamaan doono iyo halkaad ka soo daawanayso iyo halkaad nagala socoto intaba natiijada iyo waxay kulamadaas ku soo dhamaadaan intaba halkan aad kula wadaagi doonaa England iyo Germany keeba taageero u tahay natiijada intee ku dhamaan doontaa saadaasha hoos baad nagala wadaagi doontaa kulanka wixii ka soo kordha iyadana halkan baad nagala socon doontaa